أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية ميلي تشوغان بواسلامي سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هدى أصوغ لي إذا ولوا قورتي هدى لسكسي حن لهاب أي تهي وحي تهي إن آن إسوغ قارتي إن علمة دي قاركود لهم دادي أو لور دارتي أو ماركتاي إن علمة دي قاركود علمة دي لور دارتي أو قاركود لهم دادي وحلو هم دادا هيا أما وحلو قدارنا هيا أنا أي تهي وعي قرينتا iyo wanaag shee wanaag u sheega ummada iyo xumaha iska reebistiisa adduunyada inay gadoontana dabeecadaheeda deeba waaba dabeecadaheeda dabeecadahaasaaba lagu garanayaaba in macnaha wanaagii ummaddii sheegaysana maaragtay la handado oo macnaha lagu dhibaateynhayo iyo in maaragtay xumihii la boorigariyo oo la dhiirigeliyo la doonayo iyo qabyaaladii iyo qoqobka iyo diilka dhiigga dadkoo la iska banaysanhaya iyo waxaasna ay macno yeesheen wixii wanaagsanaan ay macno beeleen marka culimmada loo dhaaranhaya waxaa loogu haystaana wax kale ma ahan wanaagga ay sheegeen especially sheekh baaruud markaan ka soo qaado oo shirkii macnata iskuol bulusiyo macnaha wacyigelin iyo weliba dardaaran iyo ballanqaad shacabkii isagu ku kala tageen ahaa dadka dowladda lagu qabanaha lagaha qabanaya oo laga shaqayn la'yahay oo fashilmay oo wixii ayagu markii horeba ay fursadda u heleen ay macnaha waxba ka qaban waayeen hadda doonaya inay meeshii Soomaaliya ay kasoo dhaqaaqday ay ku celiyaan 8 bilood ka hor meeshay ka timid iyo 9 bilood ka hor inay dib ugu celiyaan kuwa doonaya weeye waxa macnaha halkan horta handadaada iyo dhibka ka wada runtii waxaana fiican in la waantoobo wuxuu moogtahay haddaad fashilanto haddii lagu fahmo siyaasadda waxa fiican in laga hara marka dumarka iyo caruurtu fahmaan mar haddii siyaasaddaada dumarka iyo caruurtu ku fahmaan kifa baa la sameeyaa waa la bedeshaa waa la rogo bedeshaa wixii maarta waa la iska bedelaan laguma taago daqiiqo laguma taagnaad caruurtu iyo naagu kugu bartaan siyaasadda ragga fashilmay caruurtu iyo naagu waa fahmeen marka waddadaas waxaa fiicnaan lahayd inay ka waantoobaan inay dadkooda u tanaasulaan inay dalkooda u tanaasulaan inay dhalantooda meel walba ku baaba'ayso oy xabsiyada ka buuxo magafuhu maaragta uu toorsharhayo oo meeshaa lagu kaliyaha sambabada looga baxsanayo horta inay u tanaasulaan yaa u fiican hadda hadday teyadii waayeen iyo say wuxuu marsan lahaayeen hadday kolay waayeen dee waxaa u fiican inay tanaasulaan waxayna u tanaasunayaan dalkooda iyo dadkooda intay hadda dharka qabaan oy weli odayaal noo yihiin oo weli maarata wuxuun karaamaha u harsan tahay yaa u fiican inay tanaasulaan waxaad ku tanaasuli doontaan haddii kale karaamo darro intaan ka sii xun karaamo badan haddaba idinma taallo oo dadkii dalka iyo dadka baddaba gaday baa tihiin oo dadkan maxay ahayd aan manaxiyaashaa baa tihiin oo dadka aan shacabkooda ka nixin baa tihiin marka iyadoo taa laydi ku yaqaano weli haddaad hadda iska hartaan waa laydi cudur daari lahaa oo hadda waxaa la waxbaa u dhimanaa oo waxbaysan maamulkaysan aqoon adigu meel baa idiin fiirfiirinaa si kastaba iska ahaatee haddaad hadda iska tanaasuli lahaydeen wuxuun baad idiin qeylbixin lahayn oo odayaal baad noo ahaan lahaydeen laakiin hadda sidaad wax ku wadaan wallaahi waa si ina odayna noogu ahaan doonin hadda dhar baad qabtaan dhar la'aan aad ku bixi doontiin ilaahay baan ku dhaartay dhar la'aan inaad ku bixaysiin bay u agtaa marka liin hadduu alla yahay nimanka mucaaradka ahow culimmada iyada noo daaya oo dowladda iyada noo daaya oo na daaya alliin hadduu alla yahay dhallinyarona waxaan leeyahay dhallinyarooy dhallinyaroy nimankaa iska qabta nimanka culimmada u dhaaranhaya nimanka dowladdiinni idinka hortaagan nimanka adduunyada nolosha idinka hortaagan oo idin dhibaataynaya aakharada ismeel xun idin geeyay cadaabka idiin diro dhagaalka sokeeya idin geliya waray nimankaa iska qabta war nimankaa iska qabto nimankaa iska jira culimmadiina iyo dadkiina wadaadadiina ku xirnaada oo dowladdiina ku xirnaada oo garab istaaga marka culimmada halkan loo dhaaranayo af qurcaawo hadday u dhintaa nimankaasaan u haysanaa haddaba ha la ogaado haddaba taa ha la ogaado nimanka cabdishakuur u horeeyo iyo nimankii maaragtay hadda shirka la galay culimmada oo faarax cabdiqaadir iyo lahaa nimankaasoo culimmadaas haddii af qurcuna u dhintaan waa idin haysanaa ogaada
مدة كلامنا مركل اللي هي شيخ بارود ولا مسا هلا مسافرية وحقي الله مسافرنا يودن كيسي بتشوقا يدل كيسي هواية حقي الله وضع شلي بقى مارتا مد أد مسافر يسون إذا كنت لفت جنوا أد كنتين بعض الله هيدني ودني بقى لدو في حتى أنا مركب مركب سياسة مرة والب واحد قبطان بس كأنا كأعلى بنتي حتى أنا كعربتها ما أقول جيسان قعدنا واحد المواطن بقى لدي بحد كنا واحد اللي هذا هلا مسافري شيخ بارود واحد اللي هذا هلا مسافري كي لما لدي محاي تو توبي لودي من واحد اللي محاي ودني بقى لدي لودي بيا يا أول كوكو كعسر يسين والله شيء كذي اللي تشي في أنا بنام بهرت وقتها كودي لكن اللي تشي في أنا بنام لا شيء يا رب الله عروتي إسلامي وافهمين وافهمين إسلامي عروتي تاو وافهمين أيضا مركب واحد كله هلا شاتشو ودك هلا هلا شاتشو كل واحد أم لينا هي إذن كولا ودك هلا كم غن يا واقو بريدونا ما واحد يقصر نحق على كل مركب واحد دليلنا لا هي دليلنا استاجع ورجع إسكقبتها أو عقلي نكو قبته أو قنتي نكو قبته أو لشرة أو إيار أو لحساب تما أو سؤال ويدية واحدة إهربان هلوغة جوابية سؤال ويدية سيداو حربتين ده للي يرضى يميلها فقارها يمضاش هلوغو يلا رقان هل يوار نوحاد نغربتان شاقة إلا ودن كان واتسوها يسونا مضاح باتقصوا أدوان صوم مامشين وحما أنت أدن الليل نور وحسن إذين قبرني iyo maarta halkaasan idin kaga qabanay oo tusaysana tabsiinaysana ma jira haday jiraan lama ogine waxa hada dadku hada ogyahay ma jiraan wax dadku gafay haday jiraan ha sheegeen haday san jirin soomaaha allahood haddu alla yahna daayaan hana daayaan nimankaas dhalinyaradu waa inay la xisaabtamaan oo ay la xisaabtamaan oo yiraahdo war waxaad nagu haysataan iyo waxaad noo qabanaysaan iyo sababta aad dawladdeeda aad lagu haysataan iyo sababta mooshinada u raadinaysaan iyo sababta culimada waxaan dadaysaan niman yow sheegaa yiraahdo waxaad naga rabtaan sheega marka dhalinyarada laftigooda waxaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dadkii la xisaabtami lahaa dhalinyaradu waa idinka la xisaabtaman raggan dawladdu wixii idinkaga maqan waa la idinka siinayaa sheega dheh waa annaga idin dhaxday dhalinyaradu waa inay taay istaagaan dhalinyaradu ha istaageen dawladda iyo maarta dadka maarta mucaaradkaba iyaga u dhexeeya labadaba ay la xisaabtameen mucaaradku wax macnaha macna sawinay dawladda ku mucaaradayaan dawladdana dawladdu waa ka garbaxaysa waa in dawladdu ka garbaxdaa haddii kale soo maaha walaal waa inaad hangool ganaale inaad iska qabataan wey waa inaad iska qabataan dhalinyaro idinkoon u kala harin idinkoon macnaha qoqob iyo qola aysan idinku jirin waa inaad iska qabataan ragga waa inaad iska qabataan raggu waa rag soomaaliyeed laakiin haddii damiirkii soomaali uu ku yaraaday oo daqmashadii ay ku yaraatay oo ay macnaha dan gaara waxaan ahay aysan danaynayn hadda waa in la iska qabta waa lagama maarmaan wixii ka maqan dhalinyaro weydiiya nimankan inta u yartaan weydiiya war raggii maxaa idinka maqan waxaa idinka maqan oo dawladdu idinka haysato sheega daynta aad ku leedihiin sheega dawladdan annagaa dooranay annagaa la socona annaga idan noo haysaa waxaa idinka inkaga maqan sheegta dhe halala xisaabtamo oo hala weydiiyo arrintu marka hadda intaa ka waxailaa waxay sheegaan annagu hadda waxay soo abaabuli doonaan ma naqaan laakiin wax muuqdo ay sheegi karaan oo haddaba laftigeenu aan ugu garaabi karno hadda ma jiraan shalay bay madax noo ahaayeen raggayagii bay ahaayeen madaxdeennii bay ahaayeen dadkayagii bay ahaayeen laakiin kama aanaa helin wixii aan ka filaynay iyo wixii aan uga fadhinay waxba kama ay qaban baahideennana kama aysan damqanin danahooda iyo ayaga afaarahooday ku maqnaayeen iyo wixii markaa iyaga aragtidooda siyaasadooda ay markaa la qurxoonayd laakiin aan dalka iyo dadka dani ugu jirin oo wax macnaha markaa aan u soomaana waxba ugu soo kordhin marka haddii marka waqtigoodii uu saa uga dhammaaday hawlo qabyo u ahaa hadday jiraan oo labadii bay gadeen berhiga ay ku daraan ay arrintu ahayd haddaba dee taa ka yeeli mayna allah naga soo gaaray rabbi raxmaanka ahaabaa naga soo gaaray markaas baddii baa hadda qaybay gabeen muran ku jirtay maxkamadda heeg inay jirtay waa ogeyn dekado badan baa hadda baryaa qaar bar la haystaa marka annaga macnaha barriga inta dhiman hadday rabeen inay ku daraan iyo badaha qaybta inta ka hartay